Shiinaha ayaa sheegay gantaalkii ka soo fakaday oo dhulka ku soo socday inuu ku dhacay badweynta Hindiya meel u dhow jasiiradda Mauritius. Warbaahinta afka dawladda Shiinaha ku hadasho waxa ay sheegtay in gantaalkan dhulka ku soo wajahnaa uu burburkiisu ku soo dhacay jihada bari qiyaastii 27.74 degree iyo waqooyi 2.56 degree. Xarumaha Mareykanka iyo Yurub ee laga raad raaco dayax gacmeedka ayaa dabagal xooggan ku hayay gantaalka Shiinaha ee hawada sare ku soo socday ee dhulka ku soo wajahnaa ee lagu magacaabo Nongkumanchi 5P. Warbaahinta Shiinuhu waxa ay sidoo kale sheegeen gantaalkan uu hawada dhulka soo gaadhay xaddii saacadda dalkaasi ee Shiinaha marka ay ahayd 10:42. Hay-adda maamusho hawada sare ee dalka Mareykanka ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegtay inay hubin u baahan tahay gantaalka Shiinaha ee Nongkumanchi 5P inuu saameyn u geysan karo dhulka ama biyaha. Gantaalka dib u soo laabashadiisa inta aan la xaqiijin waxaa cabsi laga qabay inuu ku soo dhaco aagaga ay dadku ku nool yihiin. Xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka Lloyd Austin waxa uu Shiinaha ku eedeeyey in ay arrintani ku timid dacaayad dhankiisa. Hase yeeshee khubarada ku xeel dheer arrimaha hawada sare waxa ay sheegeen fursadu gantaalkaasi ugu soo dhici karo goobaha deegaanka inay yar tahay maadaama dhulka intiisa badan ay baduhu daboolaan. Dhulka soo hadhayna ay yihiin dhul saxara oo lama degaana oo aan lagu noolaan karin. Gantaalkan weyn ee lagu magacaabo Nongkumanchi 5P oo ah sida gaadhi qaadi kara xamuulka waxaa bishii la soo dhaafay loo diray saldhigga cusub ee Shiinuhu uu ka samaystay hawada sare. Gantaalkan oo culayskiisu yahay 18 ton ayaa ka mid noqonaya gantaalada ugu waaweyn ee muddo 10 sano ah hawada sare loo dirayo isla markaana xakamaha goosanaya lana xakamayn kari waayo. Mareykanku waxa uu toddobaadkii hore sheegay gantaalkan halka uu marayo inay la soconayaan, balse uu qorshaha aanu ugu jirin inay soo ridaan. Khubaro badan oo ku xeel dheer arrimaha hawada sare waxa ay hore u saadaaliyeen gantaalkani inuu dhulka ku soo wajahan yahay sabtida ama gelinka hore ee xadda. Waxa ay khubaradu sidoo kale saadaaliyeen gantaalku inta uu hawada ku soo jiro intiisa badan inuu gubanayo, inkastoo ay suuragal noqon karto qaybo ka mid ah biruhu ee uu gantaalku ka samaysan yahay inay dhulka soo gaadhaan. Dhacda tan la mid ah ayaa sannadkii hore ka dhacday, dhuuma loo malaynaya inay yihiin qaybo ka mid ah gantaal hawada sare ku burburay kaasoo ku soo dhacay dalka Ivory Coast ee qaaradda Afrika. Shiinuhu waxa uu ka cadhooday arrinta sheegaysa inay arrintan ay ka dambeysay dacaayad ku saabsan inuu xakamayn waayo gantaalka hawada sare ee uu diray. Shiinaha waxaa lagu eedeynayaa inuu taxadar la'aan weyn ay tahay in la ogolaado in gantaal weyn uu dhulka ku soo noqdo isagoo aan la xakamayn karin, balse dowladda Shiinuhu waxay reer galbeedka ku eedeysay dacaayadda inay ku wadaan gantaalkan. Waxaa la sheegayaa in waxyaabaha xaaladda sii adkaynaya ay dunidu ka walaacsan tahay ay yihiin inuu Shiinuhu aanu dunida inteeda kale la wadaagin macluumaadka ku filan kaasoo la xidhiidha gantaaladiisa. Wardi Xasan Dahir, Bulsha TV. Qoonmaal Islaam ii Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ii Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500 €. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus.